soo dhawaada warka galabnimo calansida media fadlan haddii aan ugu cusubta subscribe saar gombeelka furada wararkii ugu dambeeyey oo galabnimo axad ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog dagaal xoogan oo wada dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ayaa magaalada muqdisho isku qabtay islamarkaasina rasaasayn xoogan ay dhexmartay dhimasho iyo dhaawac xoogan ayaa halkaasi ka dhashay magaalada muqdisho oo noqotay qori qori kutaag ugu yaraan 3 askari ayaa ku dhimatay halka 8 qof kalena ay ku dhaawacmeen oo ay ka mid yihiin dad shacab ahi kadib iska hor imaad degmada hodan ee gobolka banaadir ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka soomaaliya oo halkaasi dagaal xoogan uu dhex maray dagaalka ayaa yimid kadib markii uu isfaham waa soo kala dhex galay ciidamada militariga soomaaliya iyo kuwa booliska ah oo ku sugnaa agagaarka isbitaalka digfeer ee magaalada muqdisho ciidanka militariga ayaa lagu soo warramayaa inay la socdeen gaari nooca dagaalka ahi wuxuuna isku dhac yimid ka gadaal markii booliiska ku sugnaa bar kontrool ku taalla halkaasi ay isku dayeen inay is-hortaag ku sameeyaan ciidamada militariga kadibna uu sidaasi ku bilowday dagaal xooggan oo israsaaseena islamarkaasina dadkii aagga ku sugnaay ay yaabeen xabadda halkaasi ka dhacaysa 3 askari ee iska hor imaadkaasi ku geeriyootay ayaa lagu soo warramayaa inay yihiin labada dhinac ee dirirta ku dhexmartay halkaasi 8 qof oo dhaawacmay ayaa waxaa ku jiro askar iyo sidoo kale dad shacab ahi oo goobta ka agdhowaa ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah kama soo bixin maamulka degmada hodan iyo sidoo kale saraakiisha laamaha amniga waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aad u degan islamarkaasina ciidamadii halkii ku dagaalamay laga kala qaaday inta badan waxaa xaafadaha magaalada muqdisho ka dhaca iska hor imaadyo dhex mara ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda soomaaliya waxaana khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaraa dadka rayidka ahi ee halkaasi adeegsada si kastaba ha ahaatee waxaa kusoo noqnoqday magaalada muqdisho 2 ciidan oo kala daabacsan shakhsiyaad islamarkaasina ciidamo booliis ahi oo kontrool u yaallo iyo militariga oo aad moodid inay awood sidaan islamarkaasina aan marnamo ongolan in la celiyo ayaa halkaasi isku adeegsada xabado aad u culus islamarkaasina ayaga wax iska dila halka shacabkaasi goobta marayana ay ku dhintaan dhinaca kale xog xasaasi ah halka ay ku dambeysay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub iyo waxa u qorshaysan madaxweyne farmaajo waxaa dhammaad ku dhow wakhtiga 30 maalmood ee uu madaxweyne farmaajo siinaya dastuurka kumeelgaarka ay si uu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka balse ilaa hadda ma muuqata in lagu soo magacaabi doono muddadaasi madaxweynaha soomaaliya oo haatan magacaabidda ay ku qaadatay muddo 28 cisho ahi ayaa laga yaabaa inuu baarlamaanka weydiisto wakhti dheeri ah sida ay ila wareejo ka tirsan filla soomaaliya u sheegeen warbaahinta qaar sida aan xogta ku helaynay madaxweynaha ayaa qorsheynaya inuu ra-iisul wasaaraha magacaabo marka heshiis buuxa laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka inkasta oo heshiis lagu soo gaaray shirkii dhuusamareeb 3 haddana waxaa weli heshiiskaasi qayb ka ahayn puntland iyo jubbaland islamarkaasina xaaladdu waa ay u sii cakaran tahay ma cadda sababta uu madaxweynaha magacaabista ra-iisul wasaaraha ula sugayo arrimaha doorashooyinka hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inay tahay iskuday uu ku xaqiijinayo in ra-iisul wasaaraha cusub aanu wax kaalin ahay ku yeelan go-aanka gaarista arrimaha doorashooyinka dalka sababta ayaa lagu sheegay kadib markii ra-iisul wasaare khayre si cad uga hor yimid madaxweynaha taasi oo keentay in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha cusub oo ka imaanaya beesha hawiya ayaa la ogeyn mowqifka uu qaadan doono taasi oo madaxweynaha ku qasabtay inuu dib u dhigo magacaabista sida aan xogta ku helnay arrintani ayaa waxaa horay walaac ugu muujiyey maamulka puntland iyo jubbaland oo sababaha ay ku diideen shirka dhuusamareeb 3 ay ka mid yihiin inaan weli lasoo magacaabin ra-iisul wasaarihii fuli lahaa waxyaabaha lagu heshiiyo dhuusamareeb si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa ah qof aan la saadaalin karin waxaana suurtagal ahi inuu ra-iisul wasaaraha cusub magacaabo xilli dhow haddii ay muuqato in xalka muranka doorashooyinka aanu dhowayn dhinaca kale maamulka magaalada dhuusamareeb oo amaro culus soo saaray maamulka magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug ayaa waxa ay soo saareen amaro ku socda shacabka magaalada kaas oo la xiriira dhanka amniga guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee magaalada dhuusamareeb cabdi xaashi ayaa sheegay in lagu amrayo dadka ku nool magaalada muqdisho in qof waliba gurigiisa hortiisa uu ku dhejiyo leerka ama nal halkaasi ifiya waxaan amraynaa guri walba oo magaalada ku yaala in lagu xiro laambad leyr ahi inta ka dhiman bisha ciddii amarkeena fulin weysa waxaa la kulmi doontaan ganaax iyo xabsi ayuu yidhi guddoomiye cabdi xaashi magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu wanaagsan deegaanada galmudug waxaana bilihii lasoo dhaafay ay marti gelisay shirar dhowr ahi oo laga soo saaray go-aamo kala duwan islamarkaasina madaxda ugu waaweyn dowladda federaalka soomaaliya ama madaxda ugu waaweyn dalka soomaaliya gebi ahaanba halkaasi ay ku shireen
فاهين ديرا دا ياكا صوبح يا خرح وقنا وما انت مقارد ومقدش كدا عي ور كل الدون اياك صوبح يا خسارة كدا شي خرح قور دوي كدا عي كيبا كمي ده مقارد ومقدش ايا قدوم ياها اقود دا ادوين دقموين كما قال ذو مقدشة وقرح مركلة كبت بادي قرح او اها نوع من ذا ايا وحا لغو صور رميا انو كدعي دقم ذا عبد عسيس قار اهان قرون كبت ذا عكتا انجينير يريس او اكس كونيس استاديوم وررك قار ايا شيغ ايا انخرحا سلالا اكت قاري او لسعودي قدوميها مامول كدقم ذا ياخشيد موسى جيسي جمعالي او مريا هالكاسي وامركي لبادو قرح او كبت بادو قدوميها او قد ادوين اي مقالة مقدشو سيدو كلا ورك ايا انتاس كدر ان قدوميها او كبت بادي قرح لبرت الماميت سري بلسا وحال صورين ايا انو كرد انتي هالقف شعب اهي كاس او اها وده موت بجاج يدونا اي كرد او عمين سدح كلي او شعب اي هالكاسي مريي ما داما ارك الشباب مركا اي مينوين كهالكاسي كحريان اي سن مرنبا افيرسانين شعب كهالكاسي سو مريكرا waxaa sidoo kale goobta gaaray ciidamada ka tirsan kuwa amniga Soomaaliya oo baaritaano kooban ka sameeyay halkaas. Wali ma jirto wax faahfaahin ah oo laamaha amniga ay ka bixiyeen qaraxaasi iyo qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay walina ma uusan hadlin afhayeenka booliska ee gobolka Banaadir. Waa markii labaad ee uu qarax ka badbaado gudoomiyaha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir isagoona 23-kii bishii Juulay ee sanadkan qarax noocan oo kale ah lagula eegtay inta u dhaxeysa isgoysyada Sanca iyo Fagax ee magaalada Muqdisho. Waa ninka ugu da'da weyn ee gudoomiyka ah degmooyinka magaalada Muqdisho isla markaasina qaraxyo sidaan oo kale ugu badbaado. Dhinaca kale weerarada Al-Shabaab ee xeryaha ciidamada waa ay soo noqdeen waana in wax laga qabtaa waxaa sidaas yiri madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka hadlay weerarada maalmihii lasoo dhaafay saldhigyada ciidamada gobolka Bay ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab. Lafta Gareen ayaa sheegay in loo baahan yahay feejignaan sare oo laga sameeyo weerarada Al-Shabaab si looga hortago qorshooyinka ciidan oo ay u dejiyeen xeryaha ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed. Si gaar ay waxa ugu hadlay dagaaladii Al-Shabaab ku qaadeen deegaanada Daynuunay iyo Koob Guduud Buurey oo ay ku dhinteen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Lafta Gareen waxa uu yiri howlgalladii cuslaa ee sugidda amniga ee waayahan ka socday Daynuuna iyo Koob Guduud iyo dhibaatada deganaanshiyaha ciidamada SNA oo arrin culus noqotay mid culus waxaa loo baahan yahay in xal waara laga gaaro waxaana la rabaa in ay dulqaad badan sameeyaan oo dalkooda iyo dadkooda xoreeyaan ayuu yiri madaxweyne Lafta Gareen. Waa uu sii hadlay waxa uuna yiri waxa aan ballan qaadaynaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay ballan qaadaysaa in aan bixinno xuquuqdii ciidamada ay leeyihiin iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin dhanka ay doontaba ha jirtee askarta waxaa iyana looga baahan yahay in ay ka soo baxaan waajibaadkooda una dulqaataan culayska haysta si ay ugu guuleystaan cadowga ayuu yiri. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa sheegay in la dedejinayo qorshaha lagu hagayo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ku kordhay waayahan dambe deegaanada maamulkaasi gaar ahaan gobolka Bay ayuu yiri. Dhinaca kale maxkamad ku taalla Jarmalka oo haweeney Soomaali ah xukun ku riday. Haweeneydan oo magaceeda lagu soo koobay Nimca ayaa waxaa xukun xabsi ah ku riday maxkamad ku taalla magaalada Detmold ee Jarmalka iyadoo lagu eedeeyay fal isku day dil ahi. Nimca oo maxkamadeynteeda soo martay heerar kala duwan ayaa la sheegay inay dhaawac halis ahi u geysatay gudaha dalka Soomaaliya inta aysan tegin Jarmalka. Wiil Soomaali ah oo ku dhex kufsan rabay dukaan ku yaala gudaha dalka Soomaaliya iyada oo dhaawaca u adeegsatay toorey ama mindi. Nimca oo ah marwo leh 3 caruur ahi ayaa u sheegtay xerbeegtada in ay falkaasi ku kacday markii ay dil ugu hanjabeen kuwii kufsanayay halkaasi oo ka dhacay sanadkii bishii Maarso ee sanadkii 2013-kii una sameeyay si ay u badbaado ay u samaysay. Nimca ayaa kiiskeeda soo bilowday sanadkii 2017-dii xilligaas oo ay Jarmalka tahriif ku gashay kana tagtay degmada Afgooye ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose halkaasi oo ay kasoo jeedo. Xeer ilaalinta maxkamadda taalla magaalada Detmold ee Jarmalka ayaa sheegtay in kiiskani ay ku wareejin waayeen dowladda Soomaaliya sabab la xiriira cabsi laga qabo in ay dil toogasho ahi lagu xukumo hase yeeshee ay mutaysatay xukun xabsi ah oo 6 bilood ahi. Qaar ka mid ah dalalka caalamka ayaa waxaa inta badan lagu maxkamadeeyaa Soomaali fara badan oo geystay dembiyo kala duwan oo uu dil ka mid yahay kuwaasi oo mutaystay dil ama xukuno xabsi ahi. Thank you.